ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa labadooduba ay sheegeen in la dhammaystiray xadhigana laga jaray wejigii koowaad ee soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa sidee ayuu wax u jiraa, shidaalkii miyaa la soo saaray wejiga koowaad, waa heer ilaa iyo intee la eg, ma in shidaalkii wax ka mida la dhoofiyo oo bannaanka la keenay oo u shaqaynhaya, mise waa in wax laga qabtay waxna uu dhiman yahay. Sidee ayaa shidaalkan ilaa iyo inta xog laga hayo loo maamuli doonaa, inkasta oo xaqiiqooyin badan aysan jirin. Abiy Ahmedna uu waxyaabo aad u badan ka hadlay, xataa isaga oo yidhaahday boqolkii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida lama gelinin 10 bilyan oo dollar. Waa markii ugu horreysay ee la gelinhayo maalgashi iyo horumarin dhab ah sida uu sheegay. Haddaba warbixintan xoogaa ayaynu ku iftiiminhaynaa inta xog laga hayo, inkastoo wax badan aan xog laga haynin. Soo dhowaada dhammaantiinba akhyaarta sharafta leh. taariikhdu waa 2 Oktoobar sanada 2025 waana habeenimo Jumco ah. Jumce mubaarak dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkeenna. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, wax weyn ayaa maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha deegaanka iyo maalgashadayaal iyo dadyow kaloo badan oo la socday ay ka sameeyeen duleedka magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka. Halkaasi waxaa laga dhagax dhigay 2 mashruuc oo waaweyn oo midna uu yahay bacriminta, midka kalena uu yahay sifaynta shidaalka. Horta shidaalkii deegaanka Soomaalida isla soo deegaanka ayaa lagu sifaynhayaa oo wixiisa lagu dhammaystirhayaa sida muuqata. Bal intaynaan xoogaa falanqayn kooban gelin, aan ku horeyno war ay deegaanka Soomaalidu ka soo saareen wixii maanta ka dhacay duleedka magaalada Goday. qoraalka ay soo saareen ayaa waxay ku yiraahdeen waxaa xadhiga laga jaray wejiga koowaad ee mashruuca gaaska dabiiciga ah ee Kaalub, iyadoo oo sidoo kalena la dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruucan. ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa daahfuray wejiga koowaad ee mashruuca gaaska dabiiciga ah ee Ogaadeen, kaas oo sanadkiiba soo saaraya 111 milyan oo litir, iyaga oo sidoo kalena dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruucan oo sanadkiiba soo saaraya 1.3 bilyan oo dollar. Dr. Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, oo ka hadlay munaasabadan isugu jirtay daahfurka iyo dhagax dhigga, ayaa waxa uu sheegay in mashaariicahan ay muujinayaan in dalku uu qaaday tubta barwaaqada, isaga oo intaasi raaciyay in mashruucan looga faa'iideysan doono dhanka quwadda korontada, dhanka gaadiidka iyo weliba dhanka isku filaanshaha cuntada. Waxa uu tilmaamay in dhammaan mashaariicahan mugga weyn ee la dhagax dhigay lagu dhammaystiri doono muddo 3 sano ah. dhankiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu tilmaamay in isbeddelkii ka hor deegaanka aan loo quuri jirin mashaariicyo mug weyn oo noocan ah oo ay ku baxayso 10 bilyan oo dollar, balse isbeddelka kadib deegaanka waxaa laga hirgeliyey mashaariico aad u mug weyn oo wax ka beddelay nolosha bulshada, kuwa maanta la daahfuray iyo kuwa la dhagax dhigayna ay ka mid yihiin. Haddaba qoraalkaasi kooban waxaa lagu daabacay barta deegaanka Soomaalida TV-giisa. Si kastaba horta arrimahan xog badan lagama hayo, waxayse sheegeen in wejigii koowaad la dhammaystiray. wejiga koowaad meesha waxaan horta arkaynaa sawirada qaarna waa kuwa artificial ah oo yacni design sida laga dhigi doono, kuwana waa kuwa rasmi ah oo sax ah oo waxa meesha yaalla. Horta labadii gooboodba waa la tegey, hadday noqoto Elalo oo dhinaca Goday ah iyo Kaaluu jeexdin oo dhinaca Qorraxay, labadaba waa la tegey. sawiradan meesha ka muuqday waa sawiro muujinaya in shidaalkan uu diyaar yahay. waxaa xataa aad arkaysaa gaari shidaal lagu shubahayo oo meesha lagaga shubayo. waxaad arkaysaa booyado dhan oo fiilo ku jiro aad u badan. marka booyadahan de shidaal unbay meesha u joogaan Soomaa. hadda ka horna waan maqlaynay in shidaalka wax badan oo kamida la farsameeyo oo farsamadii aan yacni sidii weynayd ahayn oo badani ay jirto.
marka abiy axmed hadalkiisii hore wuxuu yidhaahday baarlamaanku 3 bilood ee fasaxa mise 4 markay soo laabtaan waxay iman hayaan oo soo laaban doontaan shidaalkii oo shaqaynaya haddana sidii ayaad moodaa inkastoo uu yidhaahday cadow badan baan leenahay oo waa la qarin oo hawshan cid si fiican u og aysan jirin in la qariyana inay sax ahayn laakiin de waddankan sidaan ognahay gumaysi baa la iskaga jiraa wax toosnaani ma jirto hadalka maanta abiy uu yidhaahday yidhi cid soomaali ah oo xaaladan si dhaba u og ma jirto yacni waxay muujinaysaa inaan loo ogolayn in dadku waxooda ay la socdaan ilaa iyo hadda lama yaqaano heerka dadka deegaanka soomaalida ku nool shidaalkan ay ku yeelan hayaan marka etoobiya laga tago baasantii sida caalamiga ah shidaalka marka la qodo saamayn badan ayuu yeeshaa saamayn aad u badan baa ka dhalata xagga cimilada iyo wax walba marka xoolo dhaqashadii iyo systemkii wuu halaabayaa oo sidii hore lama sii ahaan karo oo hawadii way isbeddel baa ku imanaya marka adduunka dhan deegaanka laga qodo shidaalka baasanti gaar ah ayaa ay leeyihiin oo weliba badan gobollada uu kasii tirsan yahay sida deegaanka noqon hayana baasanti dalka guudna baasanti marka si loo kala leeyahay oo ilaa iyo hadda cad ma jirto waana sababta wax loo qarinhayo abiy axmed wuxuu sheegay in deegaanka soomaalida aan weligii boqolkii sane ee lasoo dhaafay aan 10 bilyan oo dollar la gelin haddana maanta keliya 10 bilyan ku dhowaad aan dhagax dhignay inkastoo dhagax dhiggu uusan ahayn xarig jar iyo wax la qabtay oo de wax ka iman doona inuu abiy sii joogi doono xataa aan la aqoonin intaasoo jabhadoodii intaasoo adduunaa la joogaa oo xataa geeridii baa iska iman karta dhagax dhiggu marka ma ah wax la qabtay laakiin waa hindisahaasi siduu noqon lama yaqaan balse arrintan meesha si ka muuqata sida saxda shidaalkan horta waa diyaar waa la soo saaray booyadaha lagu shubaa baabuurta lagu shubaa qaybo kala duwanna waa uu leeyahay sida loo isticmaalo iyo wixiisoo dhan cilmi oo ma leh dad soomaaliyeed xataa inayna ka shaqayn ayaan filahayaa xog badan lagama hayo laakiin xagga diyaar ahaanshaha waa diyaar taas iyada shaki ma lah wejiga labaadna waa warshadii sifayn lahayd ee kala miiri lahayd laakiin xaggaa soo saaristiisii iyo wixiisii waa diyaar miirmiiritaankii koobnaa iyo wixii malaha shaandhooyin iyo waxay haystaanba iyagiina waa ay kala miirahayaan marka meesha maanta waxaa ka dhacay waxyaabahaasi aan ognahay dee dhinacna waa horumar laakiin waxa shakiga badan iska leh waa in aysan dadkii aqoonin hawshan halka ay marahayso waxa ay ku leeyihiin sida loo maamulayo shaqaalaha soomaalidu ka helayso waxaasoo dhan dadka dhibaatadu ay ka soo gaadho shidaalka iyo wixii la xidhiidha horeyna ay uga soo gaadhay maxaa xaq u leeyihiin arrimahaasi oo dhan meel ay ku cad yihiin annagu ma aragno abiy axmed waxa uu yidhaahday deegaanka soomaalidu waa etoobiyaan dalka ayay ka mid yihiin ma aha dad cidnala nool marka waxbaanu qaban haynaa wax badan ayaa laga qaban mustafa maxamed cumarna wuxuu yidhaahday madaxweynenimada wax kaloo loogu daray isagaa yaqaana waxaasi wuxuu yahay markaa dhegaystayaal bal khudbadda abiy axmed oo hadlay kolley in badan ba axmaariga garan haysa sidan ayuu yidhaahday hadalka abiy ayaa la soo daayey Aliko Dangote እንዲሁም ወንድሜ ጁ ጎንሹን የተከበራችሁ ሚኒስትሮች የሀገር ሽማግሌዎች የዚህ ከባቢ ነዋሪዎች ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ዳግም ለእንደዚህ ያለው ታላቅ ስራ መከናወን ያበቃንን ፈጣሪ ለማመስገን እድል ስላገኘው በእጅጉ ደስ እያለኝ በጋራ ፈጣሪያችንን እንድናመሰግን እጠይቃለሁ። ለክልሉ ርዕሰ መስተዳድርና ለሚኒስትሮች ማሳሰብ የምፈልገው አንድ ጉዳይ አለ። የሀገራችን ሽማግሌዎች በደስታና በሳቅ ቀን ጥንቃቄ አድርጉ ይላሉ። በሐዘንና በለቅሶ ቀን ፈጣሪያችሁን የማመስገን የመጠየቅ የመማፀን ልምምድ በሰው ልጅ ተፈጥሮ ውስጥ አለ። ደስታ፣ ስኬት፣ ሳቅ ግን ከመሬት መርገጥ የሚያንሳፍፍ ወደ ላይ ስናንጋጥጥም ለማመስገን ሳይሆን ለመንጠራራት ስለሚያደርግ ዛሬ ታላቅ መከናወን፣ ታላቅ ደስታ፣ ታላቅ ሳቅ ቢሆንም ከመሬት እግራችንን ሳንለቅ ደስታችንን በልክ አድርገን ለነገ ስራችን አዳዲስ ጉልበት ታጥቀን አሁንም እንደ ትናንቱ ፈጣሪያችንን እያመሰገን ከመሄድ እንዳትቦዝኑ አደራ ልላችሁ ፈልጋለሁ። ምክንያቱም በትጋት በስራ
እናንሰራራለን፣ በውጤቱም እናበራለን። የማንሰራራት ዘመናችን ጀምሯል፣ የብርሃን ዘመናችን ጀምሯል ያልንበት ዋናው ምክንያት ከጥቂት ሳምንታት በፊት በአፍሪካ ግዙፍ የሆነውን 5000 ሜጋዋት የሚያመነጨውን ግድብ ማጠናቀቃችን ይታወሳል። ዛሬ በዚህ ስፍራ 1000 ሜጋዋት ኢነርጂ የሚያመርት በማምረት አቅሙ የህዳሴን ግማሽ የሚሆን በሜጋዋት ሳይሆን በኢነርጂ ማምረት አቅሙ የህዳሴን ግማሽ ያክል ኢነርጂ የሚያመርት የጋዝ ኢነርጂ ማምረቻ ነው። ግማሽ ያህል ሲባል ሰዎች ግራ እንዳይጋቡ፣ በውሃ ኢነርጂ የሚያመርቱ ግድቦች ቢበዛ እስከ 30% ነው ኢነርጂ የሚያመርቱት። ነገር ግን በጋዝ ሲሆን እስከ 90% ከፍ ይላል። ሜንቴናንስ ጊዜው ያነሰ ስለሚሆን እዚህ ቦታ 1000 ሜጋዋት ቢሆንም በሚያመርተው ኢነርጂ ግን ከህዳሴ በጥቂቱ ከግማሽ ከፍ ይላል እስከ 8000 ጊጋ አወር ስለሚጠጋ ይሄ ኢነርጂ ሲደጋገም ለኢትዮጵያ ብርሃን ይሆናል የምንልበት ዋናው ምክንያት መካከለኛ እድገት ደረጃ ላይ ያሉ አንድ ሀገር ዛሬ የሚያመርተው ኢነርጂ ከጥቂት አስርተ ዓመታት በፊት መላው ዓለማችን የሚያመርተውን ኢነርጂ ያክላል። የአንድ ሀገር ኢነርጂ ምርት የመላ ዓለምን ኢነርጂ ልክ የሚተካከልበት ደረጃ ደርሷል። ዛሬ በስፋት ኢነርጂ ማምረት መቻል ብዙ ትርጉም አለው። በእኛ ሁኔታ ከጀርባ የምትመለከቱት ይህ የጋዝ ፕላንት ብቻ አይደለም። በምግብ ራሳችንን ለመቻል ለምናደርገው ጥረት ለማዳበሪያ ማምረቻችን ዋነኛው ግብዓት ጋዝ ነው። በዚህ ምክንያት ምግብ ይሆነናል ማለት ነው። በሌላ መንገድ 1000 ሜጋዋት ኢነርጂ እናመርታለን፣ ከዚያም ክሪፕቶ ማይን እናደርጋለን ስንል 100% ግብዓቱ ጋዝ ነው። ከዚህ በተጨማሪ እስካሁን ያልገለጽኩት በደንብ ስንሰራው ቢገለጽ ይሻላል ብዬ ያቆየሁት አንድ ሐሳብ አለ ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ መግለጥ የምፈልገው። በዚህ ዓመት ቢበዛ በአንድ ዓመት ጊዜ ውስጥ 2000 የሚጠጉ የአዲስ አበባ ከተማና ወደ ክልል የሚሄዱ ባሶች አሁን ከሚጠቀሙት ነዳጅ ወደ ጋዝ እንቀይራለን። እነዚህ 2000 መኪናዎች ሲቀየሩ የትራንስፖርት ዋጋ ቢበዛ ወይም ቢያንስ አሁን ካለው በ50% በሚቀጥለው ዓመት እንቀንሳለን። በከተሞቻችን ያለው ዋናው ችግር የሊቪንግ ኮስት ነው። ይሄ ሊቪንግ ኮስት አንደኛው ምክንያት ቤት ነው። ከ1.5 ሚሊዮን በላይ ቤት እንገነባለን ያልነው የዜጎቻችን የሊቪንግ ኮስት ጫና የሚያስከትለውን አንዱን ችግር እንቀርፋለን ለማለት ነው። ሁለተኛው ትራንስፖርት ነው። በከተማ ትራንስፖርት 50% አሁን ያለውን ኮስት መቀነስ ማለት በአነስተኛ ገቢ ወጥተው የሚገቡ ሰርተው የሚውሉ ዜጎች በእጅጉ ኑሯቸውን ለማገዝ የሚጠቅም ነው። ሶስተኛ ኢነርጂ ስናመርት ለክሪፕቶ ብቻ ሳይሆን ለብርሃንም ጭምር ስለሆነ ጋዝ ምግባችን፣ ጋዝ ትራንስፖርታችን፣ ጋዝ ለኢነርጂ ማምረቻ የሚውል ዘርፈ ብዙ ጠቀሜታ ያለው ጉዳይ ነው ማለት ነው። ከዚህ ከፊት ለፊት የምታዩቸው ትራኮች ለዚህ ጋዝ ማጓጓዣ የመጡ ናቸው። እዚህ ጋር ያሉት ቦቴዎች ናቸው። ግን ለሲሚንቶ ማጓጓዣም ለተለያየ ጭነት ማጓጓዣም በጋዝ የሚጠቀሙ ትላልቅ ትራኮች አሉ። እነዚህን ትራኮች መጠቀም እንደ ኢትዮጵያ ላሉ በውጭ ምንዛሪ ከፍተኛ ሀብት ለሚያወጡ ሀገራት ትርጉሙ ከፍተኛ ነው። እነዚህ ትራኮች አንዴ ጋዝ ከተሞሉ በኋላ 1500 ኪሎ ሜትር መጓዝ ይችላሉ። ምን ማለት ነው? አንድ ትራክ አዲስ አበባ ላይ ጋዝ ተሞልቶ የሚጭነውን ጭነት ጭኖ ጅቡቲ ደርሶ አራግፎ ከጅቡቲ መልሶ ጭኖ አዲስ አበባ እስኪደርስ ሌላ ማደያ አያስፈልገውም ማለት ነው።
በዚሁ አጋጣሚ ትላልቅ መኪና ትራክ ወደ ኢትዮጵያ እስካሁን ስታስገቡ የነበራችሁ ዜጎች ከዛሬ ጀምሮ ልክ ለትናንሽ መኪና ከኢቪ ካር ኤሌክትሪክ ካር ውጪ ማስገባት ታግዶ እንደቆየው ከዛሬ ጀምሮ ነዳጅ የሚጠቀሙ ማንኛውም ትራክ ወደ ኢትዮጵያ ማስገባት የተከለከለ ነው። በአንጻሩ ማንኛውም የግል ባለሀብት ጋዝ የሚጠቀሙ ቦቴዎች፣ ትራኮች የሚያስገባ ከሆነ በእኛ በኩል ዲዩቲ ፍሪን ጨምሮ አስተማማኝ ድጋፍ የሚደረግላችሁ ሲሆን እንደ ሀገር እያወጣን ያለነውን ከፍተኛ ወጪ ለመቀነስ፣ የሎጂስቲክስ ኮስት ለመቀነስ፣ ትራንስፖርት ለማሳለጥ የግሉ ሴክተር ከዚህ ቀን በኋላ በጋዝ የሚጠቀሙ ትራኮች በማስገባት የሀገሩን ኢኮኖሚ እድገት እንዲያፋጥን ከአደራ ጭምር ላሳስብ እወዳለሁ። ሁላችሁም እንደምታውቁት የ1 ኪሎ ሜትር መጨረሻ የ2ኛ ኪሎ ሜትር መጀመሪያ ነው። 1ኛውን ኪሎ ሜትር ባለፈው ወር አገባደናል። 2ኛውን ኪሎ ሜትር ዛሬ ጀምረናል። በእርግጠኝነት ለኢትዮጵያ ሕዝብ ማረጋገጥ የምወደው ዛሬ ያየናቸው ፕሮጀክቶች 3 ዓመት ባልበለጠ ጊዜ ውስጥ ፈጽመን እንደተለመደው ሪቫን እንቆርጣለን። ትናንሽ ችግሮች በትናንሽ መፍትሄዎች መፍታት ችግሩን